شركو دان شرائي دا سيدا ودا شركا وقو قبتان حرونتا دحي حسبيقا معاندكا وداني وكولي قدار جيسا يونس أحمد يونس حقيا يارا حسبيقا معاندكا وداني مبارك بوني حقيا دان حيزكا يسيدو كلاب محمد موسى وكميدا مسولينتا قرب كدلني يارا داهر قرن حسبيقا معاندكا وداني اي واحي سيس كوميدا وقودا للين حكومة دا سمالي لان inay ku hawlantay xilligan sidii dalka uga hirgelin lahayd qalaalaysay isla markaana ay ku fogaantay in qaybo badan oo kamida hantida guud ee la wada leeyahay si gaar ah ay uga faa'iideystaan waxana kamida weedhihii kala duwanaa ee goobta ka jeediyeen sidan guursiga iyo baarlamaanka labaduba inay yihiin haaraan maxayday aanay ku matelin shacabka jamhuuriyadda Soomaaliya waxa kaliya tii shacabka Soomaaliya oo horay waxa weeyay dastuurki dastuurkiina xukuumadan kulmiye ayaa ku tuntay alaawna xariista gaar ah lahaa nin dilale mooye degmadan ku noolahay nin daryeel yiraahda tuluub ka qoran yahay marka xilbanaadii xalaasha haawan u hambalyeynaya ee ka dagaalamay waxan kaloon ku daraya waxa fadhiga kalfadhiga aftuubay waxa weeyaan saleeban gal nin kale yiraahda ee guurtada haysta sababtoo ah DP wall heshiis bay la soo galay heshiiskii Soomaaliland badankeygu way taageertay baarlamaanka kuna oo taageeray meesha kaliya talagaan siiyay waxay baarlamaan guursadu maxay la soo fadhiisan weyday haday awood u leedahay in la ansixiso heshiisyada caalamiga la soo galo inuu marka guurtida saleeban oo ahaa inuu madaxweynaha oo kaliya ay ka dagaalameen oo way ka hadleen oo way ka gilgisheen intii awalba qaraanka urursan jirtay urursan jirtayna waa taasoo guurtidii awalba iyadu gacanta loo dhiibi jiray ma garanaysa iyadu waxay doontay iska sameyn jirtay raacay een bulshada reer Soomaaliland waxaan u sheegayaa maanta waxa ugu tala gashay xukuumadan xaraash waxa ugu tala gashay hadii maanta dhibaato ku timaado garoonka Hargeysa Ilaahay bay inagu ma keenay in ay ama garowey inooga soo degan diyaaradu oo dadkeenu baabuur ku soo lugeeyaan ama ay inooga soo degan Itoobiya inooga soo degan waayo garoonka kaliya ee labada garoonka kaliya shaqeeyay ee macnihii maanta active ka ay waa ka hargeysiye ka berbera weeyaan kii berbera marka la xaraashay ka hargeysa hadii ilaahay dhibaatoba inagu ma keenay ku timaado meel alaala meel loo dhaqaaqayo kala ma jirto garoomada kale xitaa caqli shaqeeya may siinin bal garoomada magaalooyinka kale burceo kale booramo kale garoomadooda hagaajiya bal ma garanaysa dhibaatada ay ummadda u keenaysana berbera waxay isleeyin garoonku ma diibisay garoonka ma iibin sideed ilaa ha 700 oo kilometir oo isku weer ah weeyaan wax la iibiyay ee ay kula galeen heshiiska xaraanta marka wax leenahay qaranka dastuurkii waa lagu xadgudbay xeerarka caalamiga iyo kuwa qaranka Soomaaliland uu yaalaba qodobka saddex kontonaad firqadiisa saddexaad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay sheegaysaa heshiisyada caalamiga waxaa geli kara golaha wakiilada kaliya tii way baal mareeno de guurtida la keenayo aan mayadaba aqoon mayadaba guurtidaan aqoon ayaa la keenay waraaqada markii xukuumadda soo gudbisay waxay raadeen waxaanu doonaynaa un qudbadii madaxweynaha uu jeedinayay tiina been bay noqotay oo qudbadii madaxweynuhu jeedin heshiis wax heshiis aan la garanayn ba dalka la keenay bulshada Soomaaliland xuquuq baaqayna todobaad sano xisbi kulmiye dalka joogay wuxuu baray wuxuu kaga tagay ba ka daran oo laga soo kabanay marka xalayna bulshadu waxa kacaan bulshadu hadiidan bulshadu go'aankooda ayaa soconaya anagu xisbi ahaan gudoomiyaha xisbiga ahna mushar axmed xubin xisbiga ahna gudoomiyaha golaha wakiilada abdirahmaan maxamed abdullahi go'aankii sinimaa uu qaatay oo ku hambalyeynayna go'aanka uu qaatay ee uu diiday in sharciga Soomaaliland la jibiyo waxay sheegaysaa in kulmiye inuu sharci doonayne qadaadiic doonayo inuu shilmaan urursado uu doonayaa oo sharcigi meel baa la iska dhigay dastuurki meel baa la iska dhigay garsoorki ma shaqeynayo haydi garsoorku ma shaqeynayaan waayo waxaanay qaban lahayd haday shaqeynayaan golihii wakiilada waad arkaysaayo xilbanaanadoodii xasaanada lahaa baa lagu tumanaya oo dhulka la jiidaya golaha hay'adda garsoorka waxay qodobka la jeebiyay qodobka 3 iyo 10aad firqadiisa 7aad
waxay sheegaysaa in golaha wakiiladu xaq u leeyahay saxinta heshiisada kiinay ku qaadan bay hay'adii garsoorku kuma qaadeen oo daawanayaan waxaan leenahay hay'ada garsoorkuna sharciga ay ilaaliyaan oo daa ku kontroolaan sharciga waa hay'adii ugu sareysay sharciga ee saddexda dhadhaar waa garsoorka iyo fulinta iyo sharci dejinta saddexdii way baabeen waxa baabiyay xisbiga kulmiye toddobaadkan uu joogay uu baabiyay dhulku la galay ee waxaan sheegayaa in qoyska madaxweynuhu waa dad sharaf iyo karaamo qaranka kale madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaayo sharaf iyo karaamo ayuu mudan yahay qoyskiisuna kumay milmin xukuumadiisa iyo xoolo urursi oo dalka uma joogaan oo sharaf iyo karaami leeyihiin uma baahna laakiin yar yar baa qoyskii soo dhex cararay oo xidida oo madaxtooyadii dhex fadhiya oo faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga somali cable magaalada hargeysa.